غار كمدا أرضي ذا لقتا دوكسيغا سريع حاجات داني مغالا دا عير قابو ايا ساكا مدهارات سلمية كوي مي حرون تا وسارد دو احبارشادا اي قبل كاسناغا أرضي ذا ايا شيغي ان مدهارات كودو كادا شيكا دي ماركي مامولاكو حيغانكا دوكسيغا سريع حاجات داني مغالا دا عير قابو شغادا لغا چوچيي وحنا اي أرضي ذا وسارد دو احبارشادا اي مغالا دا عير قابو كلا كلمين قدوميا وسارد دا سي gaasta kalena maamulka xigeenkan shaqada laga joojiyay ee Axmed Nuur Yuusuf Maxamed oo aanu la kulanay ayaan wax ka waydiinay sababaha kalifay in shaqada laga joojiyo isagoo ra shaqo ka joojintiisa ku eedeeyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga waxaan aanu maamulka xigeenki dugsiga sare ee Haajada Secondary School waxaan muddo 7 sano ka shaqeynay dugsiga waxaan kaga shaqeynay si mutadawacnimo ah marka ama volunteer baan kaga shaqeynay horanti dabayaaqadii sanadkii 2018kii bay ahayd markii hay'adda shaqaaluhu ay aqoonsatay shaqaale qaran balse gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag mudane Bandhey wuxuu ugu yiri in runtii hadal aan meesha qabaneyn oo ah wuxuu yiri gudoonshuhu hadii aan qoysiyo la ahayn qaraaboba qofkii hore ee qaadan jiray mushaharka lagu ma ogolaan doono inaad qaadato way hebaan idii wan ka samray waxaan u tanaasulay markaa inaan u sii shaqeeyo qarankaygii iyo bulshooyinkii reer Sanaag ee aan u shaqeynay markii horeba markii aan sidaa ku sii shaqeeyay waqti dhaweeyd oo ay ahayd bishii 2019kii waxaan gudoomiyaha u gudbiyay qoraal 3 nuqul ka kooban 3 nuqul oo ahaa daryeelida agabka dugsiga oo qayb ka mid ah ay ku maqan tahay bareefado gaar loo leeyahay dugsiga gaar loo leeyahay sidoo kale in aan dhaawac soo gaarin mustaqbalka ardayga iyadoo la soo saarayo arday tayadiisu ay sarreyso qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in kor loo qaado niyadda macallinka ay duruufaha badani ku xiran yihiin gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada wuxuu igu amray inaan arrinkaa raaligelin ka bixiyo qoraal waliba markii aan taas sameeyay oo bixiyay raaligelintaana waxaan helay warka oo ah inuu gudoomiyuhu tagay iskuulka maamulahaygii uu ka codsaday warqadii shaqo ka yariidda iyo xasaanad ka qaadidaba sidaa darteed markii aan arkay khilaaf ballaaran oo na dhex yimid aniga maamulaha kaasoo ka soo unkamaya ama ay abuurayaan gudoonka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo qayb ka mid ah kormeerayaashiisu iskuulkiina ay subax walba tagayaan oo ay leeyihiin in keen maamulka xigeenka warqadii laga qaadiyay xilka iyo xasaanadaba aynu erinay maadaama uu yahay macallin mutadawacnimo ku shaqeynaya waxaan go'aansaday inaan shaqadii tagin laakiinse waanu sii shaqeyn doonaa insha Allah biilal kariim kulli bulshadii reer Sanaag aan muddo badanba sida mutadawacnimada ugu shaqeynayay balse waxaan go'aansaday inta khilaafkaas jiro inaanan iskuulkii tagin sidaa darteed haddii warkay soo gaaray iminka igu soo dhacay idinka iyo telefoonna haddii soo gaarayba waxay ahayd war oranaya ardaydii dugsiga dhigan jirtaa waxay ku yimaadeen wasaaradda mudaharaad salmiye ay ku yimaadeen iyagoo cabasho wada waxa weeye ardaydayda markii hore waan u dadaalayay waxaan ula maan hadhayn waxaan u adeegayna waxay ahayd qaranka iyo bulshada reer Sanaag beheed waan noo sii adeegi doonaa insha Allah geesta kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino cabashadaasi ka soo yeedhay ardaydaasi dugsiga Haaji Aadan iyo sidoo kale eedeynta uu soo jeediyay maamulka ku xigeenka dugsiga Haaji Aadan ee shaqada laga joojiyay ayaa ka cudur daartay inuu ka jawaabo waqti xaadirkaasi eedeymaha loo soo jeediyay iyo cabashada ardaydaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Cirgaabo